السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه آد بان اوغو فرحسان اهي انان كسو قيب غلو مناسبة يا حفلة قليل شبين تدفع عدي سغالية طبناد اي جامعة هرقيسة ان بضم بان كسو قيب غلي الحمد لله سغالية طبان كاسة نوم لحية ونور توار وين كسو قيب غلي هذا كبضناين وانا الهي مهدي ما ترى هذين السكون نبت وحنا بريين يا أرديدا قليل شبيسي أو بضن حبله وحنا بريين يا أو بغادين يا والد كي كسو طبعي يا معلمينتي يا جامع عدة يا عيد كستو كقيم قادة تاي كتعب لن يرى إلي ما تلك سو قراء نوان بغادين يا dan yarada wax baratay waxaan ku dhirinayaa inay qaataan dar daarankii dadkii iga horeeyay halkan ay ka jeediyeen ee af ingiriis lahaa ee af soomaali lahaa ee professoradii siiyeen inaad ku dhaqantaan waan ku dhirinayaa intii la dhabreeyay dadkii hore intii ilaahdeen baan ku dhaafayaa laba cod si waan ka codsanayaa waxa hubaala in badan fagaarayaasha marka la yimaado صعب كدعاء دتك هذلا إله صعبيو دتك هوري جايزه قادم شري دتك هوري فجارة الله بدنا يا رك بيو بدنا يا ما أنت قريت شمين تني وحي صار صارتي وحلو أورن شري إن الرك وابا كبري هو قامياش دلك سمال الله وأنا أقول لك أنا وأبا كبري أوفرين عضا لودر. اسم قبانا يسو أرضي ذا أيا شام عدي هرقيسا بقول كيما سديت كوه قابل يسا إلى ترى إلى مدى كبطان. إيا غو سنة دي هو دمبيا امتحان هذا صفك هوري أنت بدر هبلا هاي. حدي مركو هوري كالما هوري قال لك هذا سنة بدر إيجيني أو هذا أنا لك دار ترى دي oo maaragtay tayadii iyo tiradii markii laga qaaday waxaan leeyahay rag u tahay aqbareen hablahii siyaasadda galay ee dawladda laga hor joogay ee muddo badan cabanayay ee la dhageysanayay ee colka ugu horeeya la haysta madaxweynaha ugu horeeyo iyo dadka codka bixiyaba oo hawlo markaas shaqaan aan codka siinina waxaa la tusay fariin cad oo ah أقوات أيه قامين تو حاجة دمر كي تعالى. شام عضا هل بانك ورنا يا؟ شام عضوا ميرة هدل خلقه قامين هدل خسر إلقاه رمريه. بين أول با نقارة أمني شرعي سايرسيا تكنولوجي سوول با شام عضا أي دراسة سمية ودل خوصو بسلية هل كورغا قدوره مدد الأريم مدد قابن با شام عضاها السومال الآن ويقول الرجال هالجيسي عمود إن بضم بيها وش أسكت دوران ما نان أرك رسالة شيء بضم وسوي السمية إن يربي أمريكا كسمية يقوم الله ده أريد أن بتجلي هذا البقار يلا بانك آخري دبعتوي كذلك تشوفه أيوه الرئيس بوق السياسة ده حدانا شام عضو درس كسر محامر ولا ندورش قلنا والله بوقا دبعته ولا عضا حدانا كصور من عملنا دي رب كوي على ذي محيل ويرينا hadaanay ka warramay dhaqaalaha aynu haysan iyo dhibaatooyinka si looga hortagaya tii jaamacaduhu dad badan soo saaraan waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan iyo meel madaxda dalku ay u noqoto marjac u noqdo oo dhibaatooyinka jira ay ku furdaamiyaan hawshaana jaamacadaha waanu ka rabnaa oo waa la eegay inay tacaliintii hore u martay oo jaamacaduhu dalka wax ka bedeleen oo dhalinyaradii ka baxday 19 sannadood iyo 19 intii ka horreysay ba cabowd in ay isbeddel ka muuqdo hoggaaminta dalka iyo maamulkana waa markhaati madoon laba tusaale ayaa soo qaadanaya mid waa waaheen markay dhibaatadu dhacday dadku dhammaan soo gurmaday laakiin dhalinyarada jaamacaduhu waxay dheeraayeen muddo dhowr iyo 19 cisha ah ayay fooran teereri cunto ku karinayeen magaalada dhexdeeda wiilayaynamo oo iyagu qaybinayeen oo lacagta iska ururiyeen oo haddii hawsha qaran ciidankii ammaanka
iyo dadkii shaqeynayay ee gurmadka ahaa aanay hawsha afuriyeen waxaanay muujinaysaa daljacaylka iyo rajada fiicana ka ifisadka jaamacada ka baxay iyo aqoontooda in kor loo qaadiyo wadanimadu ay muujinaysaa waxa ku xiga shaqo qaran intii ka gashay dowladda ama shirkado ama meel kale u shaqo tagtay waxa maragma doona dadkii shaqo qaran koras yar ee yar oo saddex bilood oo keliya soo qaatay inay ka muuqdaan maamul wanaaga hufnaanta iyo hoggaaminta kuwa aan shaqo qaran soo maray inay kaga wanaagsan yihiin ayaana boqolkiiba boqol markhaati loogay taasina waxay muujinaysaa in jaamacadihii iyo aqoontii dalku kor u kacday oo waa ku ammaanaya jaamacadaha ee daraasadanaha ku daraan waa heer waxa ka muuqda oo aynu ku galnay dhibaatadii inagu dhacday marka hore inaynu qaboojinay kantaruullo saacado yar dabkeenna waliba ka yaabay inaan ku baktiyno inaan ku dabino ku tabawo gurbada waxay ogeeyeen waxay ahayd Soomaaliland ka baxsan dhowr gaari oo jigjiga inuu ogeeyeen islaam maalintii labaadna halkaas uu qabaxdiisa inuu tagnay isku nimido waxaynu nidhi waa dhisaneynaa waa heelayaynaa warwarin haddaynu ilaahay inagu isu kaashano ciddiina caawinaysa waa ugu mahadnaqayna hadday cido ina soo caawiso kergen baa ku tashanaynaa waynu ballan qaaday waynu fulinay boqolkiiba boqolyadiina waxa kale oo markhaati u ahayna jaamacadahu iyo tacliintu kor u qaadeen maamulkeennii oon hambalyaynayaa waynu u mahadnaqaynaa oon uleysaa waxba ka dhimina haddaa ka dhigtaana waa idin canaana doonaa dhammaan intooda badan boqolkiiba sagaashan golayaashii deegaanka ee soo baxay ee magaalooyinka waaweyn iyo kuwa kaleba badankooda boqolkiiba sagaashan waan u karaa inay u shaqeeyeen hab caasriya wadaninimo ah oo ay dhiig cusub ku soo kordhiyeen maamulkii taasina waxay muujinaysaa jaamacadaha waxay soo saarayaan iyo mustaqbalka ay yeelanaysa Soomaaliland iyagana waa mahadnaqaynaa waan dhiirigelinaa maamulada dowladda hoose inay intaa ka sii xoojiyaan intaa waxaan ku dhaafayaa tusaalayaasha ay jaamacadu inoo soo saareen walaalayaal dhibaatooyin baa jira waaweyn oo aynu xalili kari lahayn oo waxaa tacliintu kor u qaaday dadkeena iyo garashadeenii weli ina hortaagan oo u baahan inaanu tacliin ku bedelno tacliintaasoo ah mid sharciga islaamka ah iyo mid scientific cilmiyan iyo dawa ah iyo mid moral ah moral damiirka dadka ku xidhan waxaan doonayaa hablaha soo baxaya hawsha idintaale inaan wax ka bedeshaan la sugo niyad jabka hablaha Soomaaliland ku dhacay iyo Soomaaliba ee raggu aan waxba ogolayn markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga hoggaaminta iyo xagga tartanka dhaqaalaha iyo xataa haddii meel la fadhiisanayo fadhiga laga qaado hablaha taasi waa hawl idintaala oo qaybta u weyn haddaa waxbarateen hablahana inta yar ee ragga ah ee hawsha ogol aala garabari doontaana waa mid ay ku bushaareystay waa hawl inamada idin dheer oo ay inamada aad idinku reebteen waa ku hablaha reebaya idinku soo dhaaftee haweenweynihiina soo dhaafiya rag weynaha oo ah hawl idintaala ta ugu daran waa maxay dhibaatada ugu daran eena hortaala waa dhibaatada kufsiga waa dhibaato aada u culus waa dhibaato xawli ku socota haddaan isiiyo xog yar sanadihii saddex sano u dambeeyey waxa uu ahaa sanadkii 2020 waxa kufsi oo soo galay dacwadaha maxkamadda Briskana soo gaaray 116 sanadkii 2022 waxa Briska soo gaaray tiradan 223 sanadka gudihiisa dacwadaha soo galay maxkamadaha iyo Briisku waxay kordheen 44% lixdii bilood toddoba bilood ee sanadkan waxaa Briiska soo gaaray maxkamadaha kufsigu waa 268 waa toddoba bilood saddex iyo toban sii kordhay waa mashkalad aad iyo aad u culus oo ka dheeraynaysa aafo kasta oo inagu socota ragyadu war waxay nala gudboon maxaynu ka qaban karnaa kufsiga waxaan intaa u soo qaatoon maanta halkan farin uga dirayaa
قف كست أو حلكسة دع كست هذا قف كست أو قانلي قف كست أو دمير له قارهان فريت هذا وحيوس عطاه علمه ماذا حدا قامتك ماذا حدا سياسي تأدر كهجامية لا بد قول ماذا حتويه يحررالين بيو محكمة بان وحفرين قارون سيدنا دمان أقوي هند أما كان عدها هجامية ما كتري لخاطيرته يا قف كستم أضم غنيا مشكلة دائما بسعتها واتو آيهن مجد قرن سيئة تعبكينا إن لوجر ماذا أقول له ستاقو أولينا هذا ما حي أكري سايين وقبلنا إنه نسوي ديوانو بهنا إن بدن بالغ هذا حير بالغ سو صار والله مرمي والله سوى هستا ما وحي نكون مرمي ناهب لهين السين ونبت قلنا هوي كني ولا لهين ما وحي نسرف أهملا أنا هاي سين مستقبل كينا بتبادنا وهي ينظر انت هو حال سوق هذا هو يقول ويسيس وحنا عطنا هنا رسال الله سرقه الله قال هذا هو القاله عذرا انت كبيرا قلت بكار انت هساك كتك وحنا سوق نقول يا ودور يا إيران كدر لكن واهين محالة يقبت هذا نمارتين لي وأن فرين أنا أناقش كفر أو وين قنتر أنا إنه هل كان كانوا يعدوك ما قشين وحنا قبته لعنت إن سوق يعني لا أروي جودهان وحنا قطعي سجل إلى 10 مليون يدور بقولكم لعنتها بدل كذا بقول كيف سجاش وحنا ملينا يا واحد دولة هو إن عاويي واحد دولة إن سوق عليه كم بضنا 10 مليون وري بكو افقر سن بين سو غارسي دوله اهل سو غارسي اقول عقته بدل واجبوتي يا حمر تايوان عشان بقول بكات خليج كدرغي انا اسكو مسلمين تانا عربتنا ولاله شنهي يا قولدان يار وين جعل لهي ان حقوده وذير سنه بل سو غارال الى هذا اي الى هذا وانا نعاونايو انغا د مصروفنا ابريانس كنغو قرا مدنا دولتي وحسان كعاويه مليون قاله مجر الله يبدو لك كتب تطبضا او حمقرته ايام ماربيلا برابي بوكا ابوري نوري با الا ما انت وحسو غري وحسو بحي ويب سايت كجدو كداو كرا ومشروع او ترانسبارت سن الا داو وحي كوسو كدعي لبا صندوق ان لايتاس مدوا كدولته oo waxa ku soo dhaca waxay ay bixiyaan public oo ah ama dawlado ama dawladda inuu caawiyo toos dawladda caawiya ama dawladda Soomaaliya bixiso waxana waxa bixiya ganacsatada oo ah ganacsatadeena iyo ganacsatada dibadda bal ogaada wax ganacsata oo Soomaaliya lahayn oo caawin oo soo dirtay inuu la soo gaariyo kala ma hubee waxa jirtay qolada muqdisho oo 1 milyan ganacsato aanu keenayna ma howay inuu soo galayeen kale ganacsato kale oo caalamka ah oo waxna soo dirtay waa yari tala soo gaarsiiyay ganacsatadu waxa weey 10 milyan iyo 300 oo ku meelaha 10 milyan 10 ka 8 ganacsadeena bixisay barka horo 8 ganacsada soo laad baa bixisay waxa kale waa qurba joogeen iyaguna qurbajooga islaantii shil haysay ha ugu xoog weynadeen qolada mareykanka ee Minnesota ha ugu xoog weynadeen iyo ingiriiska kuwa joogay qof kasta oo ganacsad ee Soomaaliland oo qurbajoogi waheen wuxuu kali karay ku daray marka la isu geeyay inta iyo Soomaaliland dawladdu waxay ku dartay inta ay ganacsado keentay 90 milyan 700 dhaw waxaan idu tusayaa markaan isku kalsoonaano markaynu ilaahay aamino marka waxaanu haysanaa inuu isku darro inaynu mushkilad kasta ka bixi karo waxa doonaya dhalinyarada jaamacada ka baxsa iyo dadka wax garadkii inay kalsoonida barka hore ilaahay aaminaan ta kalena iyagu qof iyo qoom dalahaanba inagu ay isku kalsoonaano oo aynu ka baxna cid aynaan gareeyeen oo aynu wax ka soo wareeno barayno intaasan waa heer idin tusaya waxa laga qabtay laba dadka dayrta ama hadra ma meel dhexe ee reew ahayn ee uu gaaray dabkaas gudidu lacagta ay soo gaadhay waxa looga qoon waxa laga siiyay
لبكون سجال بقول يهلقف لعقت لو قيبي إلى سيادة كا قال عصادي وسجال مليون تدوب بقول يكون تكون يدوبك لعقت 45% واحد ذكر طبعا كنت أقولينه أنت كلام واحد اسمه ما أنت وحيلها المهدية إن العقد يقول سعينا عينه حينه بلانكي يقرشه مستقبل أواهل لقول سراها مال عصرية أو مسؤولية كلاه ذلك ونحن لقول ده كوب ونقول لك قاطه إلى دياره العقد إلى الله هيو شن يكون شركة دوت بعوصات التمايل بالكائن سيديسة سيدي قدام بيجي تدوات كلا كلا سريعة إن شاء الله ويقول رئيس سبتمبر وين نرجع حديقة هنا إن قول السنة نور إلى نورس واحد من المعك مغرس الميديا ضد كرا وهر أو قارقود عبانيا واحد ليري ضد كجريها لها جريه واحد قب سرايان إن أيلي ينشئكم يا إن أوليها أيلي هاي دوردو كل دورد والله تلايا طريق على قصارو دم دم إسك الله فكره dad weynaan ee gudaha loo eego waxyaana badan baa lagu daraya ma aha dhisu oo waliba guriyaha gali doontaan ee gaarka u leedihiin iyo shirkadu qoy dhisan dhamaantood lagu waajibinayo waayo wax walba waayar baa laga barta dabkaas weyna baraarji maxuu guriyaha uu seen noqonayaa suuqtiga shirkadeen guriyaha dhisan maxay noqonayaa suuqideen uu seen noqonayaa daar isbeenu ka qaadan marka suuqu si hore iska bedelaya maxaa marka dhacay qorshihi si inta loo kulmiyo dulkina looga faaideeyo sakadka dalash waxa waxaan soo jeedin dadkii lahaa hantida guriyaha ama taajiraada ama dhaxlo wax dhex fadhiye in boqolkiiba shan iyo afarta qiimaha guriga dib loo sii dawladdu qaadato ayaa u qaadato loo xoojiyo boqolkiiba shan iyo konta baa soo haray shan iyo konta ka waliba qayb ilaa 2% kale dawladda ayaa dubinta iyo xarida dhamaanteed qaadaysa olora bay guriga ugu dibiyo xaq iyana waa siyaasad oo dhufush inta markii la qabtay qorshee qaran ee loo keenay ee shan iyo konta shirkadood iyo ka badan waxa hoggaaminayay nin ajnabi ah oo injineer ah oo dibadda ka yimid inuu tala soo jeediyo mooyaane waxa Ilaahay mahadiya go'aanka waxa qaadanay dhamaan injineerada Soomaaliland ee aqoonta u leh oo majaraha u hayo waa maqlaysan dadka guriga hala qaar oo ka cabanayo ha yeelimeen erer la yeelimeen aanu soo baxay wartaabka inta la leeyo wuxuu galay ee fikirka inta la leeyo galay ee injineeriya qoyan la isugu tagay ee har iyo haba rex ka xan waayay yeelima ay aqal ma ahayn xadiidanta fikradna soo baxday waxyaalaha dhibaato in haysan in sheegay oo gudiga sharci sheem kala rafaraysa gudiga nimo wanaagsan baa u badan yahay wa sheekh albani wa sheekh ma ogola in waaniyo mooyaan warwad gardar taraga ams mayor ka ka daro hadal macaan weeyo war ams no bay dhaawo war bahalo murbaya soo qorsho qarar ma hadee fuliya tii hay dadkii aanu qarcinayna oo qofka hadaanu fahmay waxa la qarcinayaa soo loo tariyo ma malaayiga siyaasada ila waaniyo warsan badan miya sabab soconaada waxana waa qorsho qarar ka qaado waxana isku hayaa wuxuu soo baxay salaanka laga galaayo sakada waa mid qura waxa dhacday he guriga badan oo fooq oo la dhaxlay oo salaankana raacay oo ki kala ka xidhay marka anagu guriga ayaga cidna salaankooda la wadaagmeeyno guri wala risay fooq saara qolkaaga waa lagu risay sabad baa lagu saaray ku kororsan lagu salaankani qaran ka ah nina ma xidhi karo dhaxal ma galaayo waxa lagu soo yiray dalka inaanu laga qaadin dhulki in badan uu inagu yelanaya hadii la kala googooyo salaana badan sameeyo wari murakee ba taagan marka gudidaya mayorka waxaan leeyahay hadalka wanaagsan xukunkana raaci waayo qofka muwaadinka taagan xaqiisa ma diideen laakiin shaqada qaran ka dib loo cilmaayay inta uu tacab gashay isaga loo dilay qaranka loo dilay mustaqbalka loo dilay waa hana inta la kaga tago waxa kale oo dhibaato in Xuseen ayaa iyana gurmatay kufiska leeg u baahan waa ilaajiyada dadkeena maskaxdaga ka bukan la geeyo waa ku maqantay wasaaradu in ilaajiyadu ay ku shaqeeyaan
يا علماء أو درتا يا علم قادين قاعد دوي كائن هيسا إن نظام لجوه شيء أو لجوه كتروت كان علاج كمامورا إن السياسة عافماتك هي تدين هذا صحة هذا أي حيان أو دت كأرجع بتجار سيريني أي إنه يانا وضنا قردونا مرباك صوب حكروا وانا قانا ده محل لو سفر قلي يا علماء يا وكان لوريا وار عبشة يا قيل كسو يلعلاج هذا وين oo iyada hadii lagu warabo heesho waxyaala ka soo baxaya aad aan fariiriso saadarteed wasaaradu hadda dadsho shay ku jirto iskaashiga culimada iyo cid haysan la yiraahdo ilaajiyadana waa in loo heelo nidaam la og yahay oo lagu qatarno dadka haya kaalintaas ku dhaaf siyaasada waska wax ciishi waan cabti odagu meelo arrimaha dalka jooga waxa ka sheegay xaaladda dalka guud dalku waa nabad ilaahay ma hadii ber joogna ummad dhan oo dhisanina ma weeyda dhibaatooyin iyo waxa la xaliyo maalin walba qoyska aba murba aroorti waxa maxaa iskuulka u taga weeyday iyo inanta maxaa waxa qabo weeyday waa isku khilaafa dal dhaari waa inuu maalo ba dawladdu waa inay maalo dhibaato xalisa maalo walba dhibaato waa la xaliyo waana waxa dawladaha iyo institutions ka loo dhistay marka dalku gudaha waa nabad gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aanu ka baqanayna ma jirto arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxaan iska wada marxaatinahay in aad iyo aad uga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka ku ugu waaweyn kamida gaar ahaan reer galbeedka ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Soomaaliland in maqam ictiraafka ay xaq loo siiyo waa baarlamaanka Mareykanka iyo ka Ingiriiska taana waxaan ku gaadhay midnimadeena iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeena qof waliba dhaatay soo adkaystay iyo dawladnimada aynu dhisanay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beeneyno iyo is-ixtiraam aynu ku gaadhnay waana guul shacab oona qofna sheegay in xisbina sheegayne waa guul shacab taana halka aan ka sii xoojinayaan leh laba arrimaha gudaha sanad kasta oo ay jirto doorasho ay soo dhawaato waxaanu caado u leenahay buuq iyo shaqooyin iyo muran iyo dhibaato way soo noqnoqdaan oo waa tan leh jaamacadu wax research ka sameeyaan maxay u soo noqnoqdaan waxay u soo noqnoqdaan habka aynu dooranay aynu distorkeena ku qoranay aynu dhamaanteen rumaysanahay aynu ku halqabsanay eleyada dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuq iyo muranka wata dalalka waliba inta uu bartay ee jabka iyo muranka ka baxay ee uu koray ayaa u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayradu way yaraadaan way nagu cusubtahay dimuqraadiyadu dhaqankeenana ma aha inkastoo aynu tala wadaag lahayn warigeenba oo ninku inta shir imaado oo dhaawada hal dhaawada maritaa oo loo diidi jirin haddana way nagu cusubtahay dimuqraadiyadda iyo xisbinada waxan waxa kale oo inagu soo kordhay idaacad free ah oo bilaash ah iyo TV bilaash ah oo qof walba isaga gidaar jooga wuxuu doonaa uu ka oranayo dadkeenu maskaxdeen waxay aaminsanaayeen ilaan baalkan weynaan qof social media ah warkii qof ilaahda qofkaasi 190 ama ku tanay run tahay oo qofku qof islaam oo aamina oo hadlay daa ka sahaaday laakiin waxa soo baxday inaan isweydiinay dadka hadlaya ma miir qaba islaam ma yihiin war aanu la wareysan karo war galeena ma yahay ama gabar war galeena waxa soo baxday dad badan oo warmoog dhalinyaro ama waayeel ba oo aray loo sheego oo waxaanu ogeyn qaato qof kale ka qaatay oo soo daaya dadka dadkii buuq waa galay walaacbayna galay waan markasta waanu qasanahay waa la kala baqayaa waa la shakisan yahay waa dhibaatooyin adduunka oo dhameyn la qabo maraykan kii keenay waa kuwa aqalka cad weeraray say Twitter iyo social media uu raadinayay taasina waa dhibaato laga soo kordhay marka sanadkan buuqis waxa jira xamas siyaasadeed faraahay ka baxday wuxuubay mudaharaad ayaa dhacay waynu baajin kareynay waa satalay naga qaloocatay khasaareyno kala kulanay waa dhibaato ay dimuqraadiyadu kaantay waxay ila tahay maanta dhammaanteen waxaynu ognahay inaynu intaas inoogu filan tahay waaya aragnimo iyo khibrad mar dambe inaynaan xaalka muranka siyaasiga ah halkaas u kala gaarsiinin tii hore aynu ka xunahay
kuwa dhintana Allah uu naxariisto kuwa dhaawaca Allah inoo bogsiyo khasaarihiina gaaray Allah inoo gaaciyo laakiin da' walaynu hayo meel aan joogno aynu ku cibro qaadano war qaladka aynu galayna ku noqonin waxaynu u dagaa waxaynu ku murmanaa waa wax wanaagsan xisbiga mucaaridka ka muhaafidka sheekh kana asadaha hooyada duceynaysa in dhaale guriga dhex fadhida ka xooga weyn oo ordaya ka badda jooga ka beerta jooga ka geel la jooga ka xadiidka tumaalka garaacaya dubaha dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay dalkeennu inuu horumaro nin waliba wuxuu doonayaa wanaag nin waliba wuxuu doonayaa inaan hore u wanaagno aynu hore u socono oo dhaqaale yeelano oo warshado yeelano oo aynu isjeclaano aynu midowno qof waliba intaasu ku doodayaa waana huwaa qof waliba intaa inuu jecel yahay isla garashadii yay naafad qala ka abuuri mar dambe waxaanoo aada u badan qaadayaa kolba dowladda joogto aanka uu ka ahay inay isku dadaasho in ay buuqa ilaaliso dadka waxaa aada iyo aada loo dhacsiyo la yidhaahdaa odaygu wuu madaxadag iyo hoolku qabsa lagama si ana waxa qabaa waano kasta iyo erge kasta la fara inaan qaatay waanada u weyn ee ay dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogol lahay markii meesha aan imika kitaabbaa gacanta lay geliyay waxaa lay dhaariyey oo laba qodob ka ahaa inaan distoorka raacayo inaan dhaax u ahaanayo dhammaan Soomaaliland haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Soomaaliladna aan ku dadaalay intii biraadmi inaan dhaax u ahaado oo taa in badan ka muuqato iyo haddaan distoorka iyo warqodobkaas waa distoor hebelow warka raayigaad wadaa distoorka uu jabalaya ka daa oo uu leeyahay mee waanadayda qaado dee aanu ma qadari waxay igu dhaarisaanay distoorkii baan xajinaya haddaan distoorka diiday anaa dambiraadi sharciga haddaan diiday anaa dambiraad dhibaato kale aan u dheer ninkama halkan aan fadhiyo kale jooga berita ima doontaa insha allah dhalinyarada ah qof kasta oo xil kugu leh abtiga sodoga ka sodoga u ahayd saaxiibka islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadu halka ku dhinteen aad garanayso oos kaga tibada salaam intaasaa maalmo ergay igu timaada markaasaa laygu dhahaa waxay waxaa furi dadka qaarkood sharciga disoor kamid ma garanaya saacada igu qaata inaan waxba kula jecelahay laakiin distoorka haddaan jabi uu furmo oonu arrintaa yeelo inuu dalku dhabe kala furmaayo marka waxaan kaa codsanaya inaad ila garato in badana way la garataa in badana marka iga baxda waxaa jiraa taladiid madaxiisa u qoran waa dictator waa keligii ha Soomaaliland waxay doortaa codba bixisaa qof bay doortaa meel bay soo taagtay waa la soo ururiyaa waxaa dhahaa go-aan gaad marka nin walow soo ururi talo ku siiyo haddaad go-aan sharciga ku fadhiya gaari weydo dalku sharbu ka dhacaya odaygu wuu madaxadiga toro dhan buu diiday intaasaan ku sharxay talana waan ogolahay laakiin igala hadal sharciga iyo distoorka dara sharciga inaga riix maya maya haddaaban leh ma riixi karaayo maxaynu u baahanahay maanta doorashadii waa garayna way imanaysaa waxay la tahay waqtigaabana eryaaya da'daabana eryaysadii waxba yaalaan nalagu jiraaye waxba yaalaan lagu tegayaari generationkii saddexaad oo barayay kii afraad iyo markaa da'daabana sii wada anaga niman ku sii degdegayo ku sii buuqaya ma nihin laakiin waxaanu doonaynaa dadka imika soo baxaya ee dhalinyarada ay shaqada qabanaya ee badankoodu imika heer wasaaradeed ku jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer dibarbo marayo inaad ku adkaysataan si dalka la isugu hayo sharciga markaas baynu dowlad wanaagga la sheegay gaarayna markaas baynu dowlad wanaagga la sheegay dadkeennuna aada uma yaqaano dowladnimada ee wuxuu ka jecelay caadifada abtinimada adeernimada soodoqnimada iyo reernimada intaba inagu ixtiraamayna si aynu iyaga isugu hayno sharcigeenu ilaalino jaamacadda madaxweynad markuu halka hadda wuxuu ku yidhi haddaad shaqada doonaysa ha soo marin odaye jee soo garaa xafiiska soo kaa waa maxay reerka ka weeditaa cidna ha marin adigu soo shaqa doon waxaan ku soo gabagabaynayaa waa inoo daljacayl waa inoo doorasho idaacada waa inagoo aan is haraamin oon isnicin talada dalkeenana wada doonna inagoon isku nicin
xisbiyaduna taa waa inay aad iyo aad u dhowraan. Wixii qaldaban isku caanaanan mayno, waa qadar dhacay. Wixii sharci ka yidhaahdana waa la arki doonaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maadaama tacliintii iyo mustaqbalka leedihiin, ka fikira mustaqbalka dalka, caadifadana yareeya oo hala ilaaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan waxa aad loo maagaa qoladii tujaarta ahayd, tujaartii midiyo baryahana aad buu warfinaya. Horta waxaa leeyahay qolada tujaarta ah war wax annaga taas baan maal u badan haysatay. Haddii maanta qola la idin warfiyey, dee aad kaysoo dir yeelayaasha wadika yaayaabare cabdirashid, waxaa kaloo ku faraxsanahay baacmushtarkii odayaashu waxay ku wareejiyeen dhallinyaradii inta la maagaya ee shirka taagnayd ee baacmushtarka loo abtirin ayaa laleeyahay. Waxaas u jeedaya xisbigaas u ahaa iyo kan u ahaa. Horta intaba waan ka weyno aniga, waa dhallinyaro oo maxaa jee aada barnamid ka weyntahay haa isagoo ina yaraan garanaya aniga iyo ninka halkaa fadhiyaan uga saraakiino waaweyn isagoo ina yaraan garanaya. Walaalkii aar baan isku waqti ahayn allah u naxariistay. Marka horta waa dhallinyaro. Haddaba waxaan isweydiinaynaa Soomaaliland, hadduu qofku toban goor dhaamiyo, uu toban goor waxtaro, uu toban kaalmoodo adag ka baxo, oo maalin aad qoosata adugu maalintaa miya waxba loo reebayinba? Wixii soo hore la eegi maayo miya? Tijaarta ninkii maagayow waxaan kuu sheegayaa dalkaas soddon sano way soo waday, waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Laba, qolada qurbaha joogta ee baalka kaashaan aad u hadlaya waryaalaheena, hashaydaa irmaanay qaranka u irmaan inaydan gaagixin malaga, inaa gaagixsan malaga yaaba. Waxaynu joognaa bishii August, dabshidkii baa dhowaan ahaa, lix bilood jiilaala soo socda, dalka intiisa badan boqolkiiba 80 roob kama diin. Wax 12 dalka percent geographical ayuu ka daayay oo galbeedka, oo weliba Hargeysa aan wax ogahayn wixii ka galbeedaya. Iminka inuu September joogo ayaynu Vietnam isoodaa, xoolo qatadeenniina dhammaanteed wixii gaadhahaya waxay ku soo ururay Gabiray iyo Boorame oo ah labada gobol ee noogu yar oo buura ah oo meela daaqabaan lahayn oo dadkii lagu daadinaya oo baabuurtana baacmishir ka dayday oranaya annaga aragno roob weyn baa doona qabaa jira. Markaasaa meel cidla ah dadkii oon cunto wadan oon aqal wadan oo gaadida ritaan awadan baa lagu daadinaya. Lix bilood jiilaalana waynu sugaynaa. Halkana waxaanu sheegnay waaheyd aan cidnay naga caawinaga mooyaane. Tijaartu malaa intana ka xanaaqi maayo inuu kusii darari doonaane. Warkaasilaydku idin sugayaa, waxay la idina qaata dadkana waxaa leeyahay. Horta may qaldabeen niman kumiin isweydiinayna aniga way yimaadeen. Inta ay ula hadlaan meebaliga u sheegay, weliba canaan baa laga dheeraysiiyey oo kaa jooge. Marka si wadaan baana imaagay, sharciga lama dhaafi karo. Garbay qaaday, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay. Sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeerto jabni ma geli karo. Laakiin annaga waxay nala noqotay sidaba. Qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku waa xagga laxjaradu ka eegaa, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eegaa, garyaqaanku xirgeedu baara, dee nimanku ilan lacagu bay ka shaqaynayaan laxjaclee. Waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doone, waxayna wareen xagga laxjaclada. Baashu waa qaali kala socotaa iyo saara wamiyna ku qoosana. Hadda xaggaa ka eegee ma cid bay xumeeyeen. Waana fikir bay dhahdeen, waa fikir, waa tala ahaan. Waan ogahay oo laxjacadaad jiidatay ilaa wagiyan doorashada la oranaya doorashada mar soo bixiya urdul cag ma haysatay. Haddii kale meesha waa dhaqaaysa dee tana xaggii laxjacadada ka eegeen. Waana fikir ay noo soo gudbiyeen dee ragga qaar iyo dadka qaarkii halka ay marinayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxaas ahay warde ma geyo. Iyagana waxaan leeyahay waxaas baan haystana laxjista oo baasha soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.